markaan dhalanayay markii aan dhalanayay waxaan ku dhashay 7 bilood meesha aan ku dhashayna isbitaal ma ahayn marka dadkii waxay wax badan iska weydiiyeen inta aan noolaan doono inta ay la eg tahay marka qofka ugu dheeraa aabay ugu maqnaa markaan dhalanayay waxa uu qiyaasay inaan 7 beri meelaha noolaan doono hooyaday waxay tiri waxaan rajaynayaa inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed anfaco ma noola maanta Allah u naxariis taa waxay ibaraysaa macnaha hooyada ay leedahay iyo macnaha dumarku ay leeyihiin waxaan rajaynayaa inay ogaadaan meesha ay iga yaalaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dardaarankii ay hooyaday siisay marka yaan rabaa inaan ku soo gunaanado waxay ugu tiraahday maadaama aad nolosha adag ku soo barbaartay si aad u guulaysato waxaa laga rabaa inaad dadka qadariso waan garan waayay marka dadkii la qadariyo maxay tahay macnaheedu ii sheegaan dhahay tusaale inaan dadka qadariyo macnaheedu waa maxay maxaan sameeyaa ma amaana ma si fiican baan u salaamaa ma markaan salaamayaan hoos fiiriyaa maxaan sameeyaa waxay tiri qadarinta waxa ugu weyn adigoo fadhiya qof istaag inaanu kugula hadlo haddaad fadhiisin karta fadhiisi haddii waxaan dhahay haddaan waayo meelaan fadhiisiyana adiga istaag waxaan idin ballan qaadayaa anoo fadhiya adinkoo taagan inaanan idinla hadal wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu codkiinaan u baahanahay dadkan Soomaaliya madaxda ka soo doonay waa dad dufan raadis hadda maalin dawlad madaxweynuhu wuxuu yiri war aniga nin baahan hadda kadib yaan la keenin aniga hadda meel fiican iyo mare way dhirgi rabaa nin baahan yaan la keenin adiga tuuganimo ma dhirigle inaad waxado laga dhirgi ma dadayna waxa igu sheekay marka wuxuu yiri gaalada wada sanamay qabaano maxaa yeelay waxa waaye inay xaggooda soo marta bisay rabaan waxay arkaanba inay soo leexiyaan hadda marka waxaana la ka rabaa marka sida adduunka lagu yaqaanana sideeda markaad hoggaan u imaaha amba ciidan uu ka yimaada oo nin ciidan oo sargaal saraa hoggaanka naqda ama ahzaab uu ka yimaada ama civil society uu ka yimaada oo ruma Soomaaliya waxaad ogtiin civil society-geedu mid kuwana waxay ka yimaadaan reer galbeedkay la shaqeeyaan kuwana carabtay ka yimaadaan kuwa carabta waa kuwa hadda naqabsaday oo timir kuwa kalena waa aragteeno iyagana ma taqaanaa waa kuwa oo faleebooyinka iyo gata marka civil society-gu halkaasoo maraa marka kuwaan aad arkayeen civil society Soomaaliya waxa uu qabatay idoo la dhaha soo arkay ma jirin waa in caalamka uu leeyahay civil society-ga ayaa loo baahan yahay meesha itaalma yaala ogaada ahzaabtina waxaad ogtiin Xasan Sheekh inuu si itaalo waay aan uga saxiixna maalin dhow madaxweyne ra'iisul wasaarahan hore maxkamad ugu geynay si itaalo waay golaha shacabka ugu gudbi kana wuxuu aragay taariikhda waxaan dhahnay oo dad ugu farna war adiga hadda waa tagtay taariikh waa una ku naqato adiga ee iska saxiix hadda ilaan sideeday ku socee asigana hadda uu saxiix wixii hadda ka dambeeya marka 4 sano wixii ka dambeeya waxaad ogtihiin Soomaaliya marka ahzaabtaas ma tabaxaysa qabiilkii waa ka soo saarna 4 sano naftan agdhigan marka 4 sano hoggaan loo rabaa marka Soomaaliya siday qof iyo codkiisa u naqad hadda waxay ku doodayaan maalin walba konteeku saal lacag loola gaarahay kullee konteekoodii la badan waxayna qof iyo codkiisa in diideen uga soo naqadarteeda in u raadiyeen konteekoodii hadda waxa laga bedeli laayahay dawladda Itoobiya tiri anaga in garansiya ka ah
ingaransiyaha markay isu tagaan waxay leeyihin ingaransiyaha Ethiopia ka ahsan yeelin shacabka Soomaaliyeedna ingaransiya ma dari hal mar ma fiirinayaan qiimaha ay ku fadhiyaan aad u mahadsantiin marka ku soo dhawaada magaaladiini ilaaliya hadda ingaransiyada Ethiopia aan qodeena ka ilaalino ana ma taqaana kuntii kowdaas inay soo saaraan xildhibaano sharafyo karaamo leh aan ka shaqeyno aad u mahadsantiin